عبدالرزاق أنو إنو دنبابين إنو دنب جبين مقربو لكن هو دمياه محكمة السرعة محكمة الدستورية هاي وحيكون لعضي دابين إن سومالي لان هدي عن مانتا طلابة عبد لغا قادين أني سومالي لان دنب جري ساجري إنا سياسة مرور بكادة شو ياكو حل ساري هذا الكلك وقتي كان دولان إيمان يا واحد دنب يو إيقايا لا يوح محكمة دي يوح لباتاي توني مجران لكن دلان إيمان دابا مجرد دي دل دقال كسعضو دلان قناعسي كجرين دل دباتا كسعضو dad dibiga qulqulayo boqor ismaan abu maxamud buur madaw oo ku sugan dalka ingiriiska ayaa telefishinka MMTV la soo xiriiray boqor waran MMTV la soo xiriiray bal waran aad iyo aad baad u mahadsantahay luqmaan waa nabad qab weeyaan waxaan ku sugnahay dalka ingiriiska Sheffield waxa weeyaan waxay soo gaadhay hadda oraalo maxkamadda sare iyo xeer raalintu is dhaafsatay oo xuseeya maxkamad lagu oogay gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif arrinkaasi baan doonayaa inaan Soomaaliland uga digo in sharciyada iyo qaanuunka iyo dastuurka meesha yaalla iyo Soomaaliland intii u dambeysay inay kala dirto oo arrinkaas oo cid ka shaqeynaysaana aanu arko inay tahay Soomaaliland inay dhaawacii u dambeysay ku dhufanayso boqor ismaan arkaa san doonayna ka hadlo in xeerlaanta soo ogtay dacwada qodobo farabadan oo dastuuriyaba adagsatay adigu sida xeerlaantu sheegayso ma wax diidan tahay in qodobo dastuuriya lagu soo eedeeyo gudoomiyaha oo ay mid mid u sheegaan isla markaasina sharciiga lagu qaado ay u adagsadeen waxaan doonayaa inaan ku sheego xildhibaanku ama xildhibaanada labada gole way dambaabi karaan khaladna way geli karaan waxa qeexaya sida maxkamadda loogu oogayo sida dambi haday galaan ila waa dad bini aadan ee loo qaban karo waxa qeexaya qodobka 79aad ee dastuurka oo oranaya eedaynta xubnaha golayaasha qodobkani wuxuu leeyahay xubnaha golayaasha wakiilada iyo guurtida waxa lagu oogi karaa dacwad dambi ah hadii la qabto xubinta ama xubnaha iyaga oo fara kula jira fal dambiyeed dambigaas oo ciqaabtiisu ugu yari tahay 3 sano halkan ay ku cabahay wuxuu oranayaa qofku qodobku wuxuu oranayaa dacwada dambiga lagu oogayo lagu eedeynayo xubnaha golayaasha waxaa soo ogaya xeer ilaaliyaha guud waa sax Cabdirasaaq hadduu arkay xeer ilaaliyaha guud inuu dambi ku jiro waxa ku oodayaa xeer ilaaliyaha guud xagriyaal guud xaq buu leeyahay inuu dacwada oogo marka golaha xubinta ama xubnuhu uu ka tirsanaayeen ay maamuuska ka xayoobiyaan 3 meelood oo 2 meelood marka maxkamaddu dacwad ma furi karto lidi ku ah xubin baarlamaanka oo xasaanad leh ilaa waxa qeexaya dastuurka ee horey u dhacday ugubmaaha waxaad xasuusataa xildhibaan bakool in dowladdu xidhay iyadoo aan sifihii marin muuse biixi baa xidhay waxa weeyaan waana dowladdii horeysay xildhibaan xidha oo sharciga ku gudubta dowladda waxa weeyaan xilaaliye markaa joogay xasan dowladda wuxuu yidhi qodob ilaa xasaanada laga qaado aan maxkamad ku horgeeyo mahayo dadna waxay noqotay in la sii daayo ee loo gudbiyo golayaasha golayaashana way diideen xildhibaankii waa la waayay qodob lagu xidho waxa dhacday guri barwaaqe isagoo wasiir ah musuqmaasuq baa lagu soo eegay waxa weeyaan xeerlaalihii markaa joogay sharcigu eegay wasiir guri barwaaqe ilaa xilka laga qaado oo wasiirnimada laga qaado muuse biixi ka qaado inaan maxkamad loo gudbin karin intaasina way cadaatay arrinkaasi kaas badan waxaa soo dhacay u dhaceen marka anigu hadda waxa weeyaan waxaan leeyahay Cabdirasaaq anigu inuu dambaabin iyo inuu dambi jabin ma qabo laakiin waxaan arkaa xukuumadda iyo maxkamaddu cidda maanta maxkamad dambi gashay ee kiis furtay xildhibaan xasaanad leh waliba gudoomiyihii maxkamad qaranka u sarreeya awood aanu lahayn iyo sharciyada aanu lahayn faraha la galay ilaa xasaanada laga qaado furidda kiiska maxkamaddu furtay waxa weeyaan waa sharcigii oo faraha lagu qaaday waxayna keenaysaa gudoomiyeyaasha golayaasha Saleeman Gaal in isagoo halkaa jooga maxkamaddu ay xiriido oo golayaasha xubnaha baarlamaanka sidaasi leeg loo galo iyo xubin kastoo guurtiya berigii hore waa dhabay qeylada ka dhacday xildhibaan indha iyo ragii ka qeyliyay bay ahayn anigu waxaan qabaa Cabdirasaaq ma diidan in la eedeeyo
waxaan leeyahay in loo maro dalkani qaaruun buu leeyahay, sifo sharci uu leeyahay, waa in Somaliland ay ilaalisaa qaaruunkeeda iyo sharcigeeda, xildhibaanada golayaashana ay ilaaliyaan qaaruunka, xisbiyada qaranku ay qaaruunka ilaaliyaan. Laakiin haddaynan u baahnayn baarlamaan iyo xasaanad iyo waxaynan u baahannahay ayan jirin inaynu iska laablabno madaxweyne dictator oo sidii kacaankii dalka maamula in loo daayo. Dee waxay ila tahay aragtidaas inay furan tahay. Boqor Cismaanow, waxaa laaba dad ku xeerkaan adigoo siyaasadda ka hadlaya, madax dhaqameedkana siyaasaday ka madax banaan yihiin oo arrimaha dhaqanka iyo beelaha ayay ka shaqeeyeen, magaha iyo waxyaabihii kale, siyaasiyiintu siyaasadda ka shaqeeyeen, arrimahan inaad siyaasadda mar walba ka hadasho ayaa ku xil saaray. Siyaasaddaad ka hadlaysaa waxa weeyaan madax dhaqameedku siyaasadda annagaa dhisla qayb aanu ka nahay, golahan dhan ee guurtida madax dhaqameedka dhistay Soomaaliland annagaa dhisnay oo beelo isu yimi baanu ka fadhiisan oo dhisnay. Waxa weeyaan siyaasaddu iyo dhaqanku waxay ilaalinayaan nabadgelyada xukuumadana waxa weeyaan waxa weeyaan Soomaaliland haddii la kala diro cidaanu madax dhaqameed u noqonayna ma jirto. Waxay isku dhimanayaan waa Soomaaliland qur-aan u dhaliilayay dhibaatada ka imanaysay. Waad arkaysaa garaadadii iyo madax dhaqameedkina la midka waa kuwa dhamacda iyo dabka ku dhex jira. Inaan anagu haddana tii oo kale Soomaaliland intii jawada joogtay ku dhacdo oo hogmado ku dhacdo oo xisbiyada xuquuqdoodii la laalo oo baarlamankii aanu soo dooranay sharciyadiisii xuquuqdiisii la laalo oo dalka nin kuna dictatory ka taliyo, maanta waa tallaabadii u dambeysa la qaaday weeye. Waxaan leeyahay maxkamaddu waxay ku dhacday guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah, waxay ku dhacday dabin Soomaaliland. Haddii aan maanta tallaabo cad laga qaadin, aan Soomaaliland dambo jiraysaa jirin. Boqor Cismaanow oo maxamuud buur madow, marar hore dhowra waxaad sheegtay inaad dalka imanayso teddy November oo kale iyo marar kale, aduu dalka maxaad u iman laaday? Adeer dalka waqtigan doonaan imanayaa, wax dambi oo iga yaala iyo wax maxkamad iyo wax dhibaato ay tooni ma jiraan. Laakiin dalaan imaadaaba ma jiro. Dee dal dagaal ka socdo, dalaan ganacsi ka jirin, dal dhibaato ka socoto, dad dhiig qulqulayo. Marka waxa weeyaan ikhtiyaarkayga shaqsiga waqtiga ila noqoto inaan imaado ama aan dhibaatada iyo dhaawaca iyo dhiigbaxa soconaya dalka wax ka qaban karo inaan imaaday noqon doonta haddii ilaahaydmo. Dhibaatadaas haddii Soomaaliland ka jirto, soomaada hayna madax dhaqameedkeedii kale ee isku dayaya meelaha kala duwan ee tabaruco ugu dambeysay nabadda ka shaqeeyaan ee dalka joogaad ka mid noqoto oo dalka timaado nabadda iyo wanaagaad ka shaqeyso. Soomaaliland madax dhaqameed xor ah oo xukuumadda intuu usoo fadhiisto ay wax ka dhegaysanayso oo ay wanaag kala shaqeynayso ma jirto. anagu waxaanu nahay madax dhaqameedka xorta ee arrintan habeen dhex la siin oranay sidaa soo yeelan soo qabo garaadada tan iyo dhibkan iyo dabka joogana wixii ka dhacay horaan uga hadalnay. iminkana haddii la helo madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa cid xidha ka ah oo qabato soo fadhiisisa, anugu horaan meel walba u sheegay inaan soo qabanayno, inaan soo galo fadhiisinayno, inaan wada hadalkii keenayno. Laakiin waxaad arkaysaa inay tahay dalba inaan laga hadlayna maanta. dastuurkii intii u dambeysay in gacantaba lagu qaatay golihii sare ee kacaankana anigu ma doonayo inaan imaado meel gola saxaaga sare ee kacaanka ka shaqeynaya. sharciyadii bashar sharciyadii ilaalisaa ma jirin oo dastuurkii ilaaliyaa jirin. haddaan imaaday haddaan ka maqnaado waa isku mid weeye, qof kastana waa ka mid. maanta cid xasaanad leh Soomaaliland oo maanta sharci ilaalinayaana ma jirto. aad baad mahadsan tahay. kaas waxa waa boqor Cismaanow maxamuud buur madow oo ka hadlaya arrinta ku saabsan dacwadda ay xildhibaantu gudbisay maxkamadda sare iyo warqadda maxkamadda sare qortay ay u gudbisay Cabdisaaq Khaliif Axmed guddoomiyaha golaha wakiilada ee ay ku eedeynayeen xildhibaantu. sidoo kale maxkamadda sare ayaa amartay 7 cisho gudaheed ay kaga soo jawaabay Cabdisaaq Khaliif Axmed.